kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal idinlahaantiinba meel kastoo codadka iyo muuqaalada kala duwan idinka soo gaadhayaan waxaanu idin leenahay fiid wacan oo wanaagsan kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyiga soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo idinka iman doona xarunta tv-ga star uu ku leeyahay magaalada hargeysa warkana haddii rabi raalli ka noqdo waxaa idin la wadaagi doontaa anigoo ah faadumo ismaaciil muuse faadumo riyaad qodobada wararka ugu doorka roon ee aanu daawadayaal idin haynana waxa ka mid ah qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ayaa shaaciyay inay keeni doonaan mooshin ay xilka kaga qaadi doonaan maayirka gobolkaasi maamulka gobolka Sool ayaa kormeer ku tagay degmada Xudun oo ka tirsan gobolkaasi Sool TV-ga Star ayaa waxa warbixin idin ka diyaariyay xaaladda nololeed ee deegaanka hoos imaada gobolka Saraar. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa ku baaqay in la soo caawiyo qoysdan yar oo ku dhaqan gobolkaasi Gabiley. TV-ga Star ayaa waxa warbixin idin ka diyaariyay saylada xoolaha ee magaalada Burco. daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon balse intaynaanu gelin qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aynu ku nasanno qadar xayeysiisa